isaga quudin jiray een habeenkiina ilaa bisadaha wax siiyo muuseexan jiray wuxuu sabab hadraagu ahaa een anigoo kambaala ku socda 2010kii oo jaamacad ku socda ayaa ugu yiri waxaan doonayaa inaad deegaankaad ka soo jeedo aad u adeegto oo u shaqeyso meel weynaagsanna waad gaari doontaa jucuun innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaanu ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa astaantii ummadda soomaaliyeed astaantii gobonimada astaantii garashada astaantii gabayada iyo suugaanta astaantii deeqsinimada astaantii dulqaadka astaantii dulmidiidka astaantii dadnimada san maxamed ibraahim warsame hadraawi inuu ilaahay qabrigiisa u waasiciyo ilaahay dembigiisa dhaafo ilaahay jannooyinkiisa ku ugu sarreeyo oo ku sooro dee waxaanu xaggan ka qaadanaynaa dhammaanteen cashar cibradiisa iyo cajabtiisa leh cimrigeennuna inuu iska urursan yahayba ay tani daliil u tahay khamiistii uu hadraawi dhintay khamiisihii ka horreeyey waxaanu bartan ku aasnay aadan xaaji maxamuud xiiray sheekh aadan siiro ilaahay isagana qabriga ha waasaco xabaalahan bundhigooda lahaa de taariikhda hadraawi qof kastoo afka soomaaliga ku hadlaya waa garanayaa ama dadka soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waxaan isleeyahay qofkii soomaali ugu magac weynaa ee taariikhda qarnigii ugu dambeeyey soo maray ayuu ahaa taariikhdana de muu soo marin ee bogog buu xardhay bugaagta taariikhda laga dheehdo u gashay oo intii hore aan u sheegay ugu qoran dhaqamaad ku lahaa iyo qofku ahaa waa laga sheekeeyey anigu waxaan doonayaa si kooban inaan uga sheekeeyey muddadaanu suniqiinay waxaanu iskala anba qaadnay hadraawi bandhigyadii akaademiyadda nabadda ee ABD ee qaban jirtay boobe yuusuf ducaale madaxda ka ahaa ee suugaanta mansoor lagu qaban jiray waxaan intaa kadib isugu nimid jaamacadda hargeysa 20kii sano u dambeeyey wixii namidanaya wuxuu ahaa qadiyad soomaalidu inta badan ka hadalkeeda ay dhegaha ka fureysato oo dulmiga ah oo deegaanadan ka soo jeedo uu aad uga la dagaalami jiray in la dulmiyo albaab kastana hadraawi taa wuu maray gabigiisi ugu dambeeyey suugaantiisa ku soo xidhana waxaa dee daliil u ahaa gabayga dhulgariir oo dee haddaad youtube-ka ka daawataan ama aad dhegaysataan ama aad dhuuxdaan dheegagii yaab lahaa oo uu ku sawirayay qadiyadda intaa kadib sifooyinku sida gaarka u lahaa marka la dhaqanka basharka laga yimaado waxa caanu ku ahaa cid kastoo argeysa joogta ay ku garanaysaa hoteelka imperial buu ku soo degi jiray 2004-2006 ilaa iyo munahaada intaanu soo dhicin subaxdii isagaa kici jiray gaadhigiisa kacaysan jiray suuqa tegi jiray wuxuu soo iibin jiray beer wuxuu siin jiray bisadaha hoteelka jooga isagaa quudin jiray habeenkiina ilaa bisadaha wax siiyo muuseexan jiray sifada u gaarka ahayd marka deeqsinimada laga yimaadiyo dadnimo la dhaqankiisa ilaa xayawaanka u damqan jirayba ay gees ka cadaynaysaa anigu dee wuxuu ahaa saaxiib waxaan isku ahay waalid wuxuu ahaa adeer wuxuu ahaa wehel intuu soo dhacayna runtii waxaan uga mahadnaqayaa inay gacanta ku haysay walaashay ayaan cashuur oo runtii xaaladiisa ummadda oo dhan ka kafaalo qaadatay ilaahayna waxaan ka barayaa ayaan wanaagga ay samaysay inuu ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro inanta ayaan ducadii hadraawi oo dhan iyadaan la hadhay iyadana waan u wada ducaynaynaa inuu meelsan ilaahay ayaan mariyo dee wanaag badan oo hadraawina dhex maray marka laga yimaado wuxuu sabab hadraawi u ahaa anigoo kambaala ku socda 2010kii oo jaamacad ku socda ayaa ugu yiri waxaan doonayaa inaad deegaankaad ka soo jeedo aad u adeegto oo u shaqeyso meel weynaagsanna waad gaari doontaa arrintaasu markaa igala hadlay wii kadibna isagii axmed awgeediba axmed siilaaye u tegey oo ku yidhi ninkaa xil dowladeed u magacow la tiriyo madaxweyne ka dhig si danaha deegaanka iyo dadka dulman wax badan uu kaaga yidhaahdo hadaf baanu wada lahayn muddo markii aan joogana waa anigii ka tegey oo sidii anigii hadraawiyo aan wax u doonaynay iyo barnaamijyadii siyaasiga ahaa markay dee iska dowladdu si wax uga socon weyday marka ilaahay subxaana wa tacaala hadraawi ha u naxariisto dembigiisana ilaahay ha dhaafo innagana ha inooga daba naxariisto wixii xisaana uu sameeyey ee samafal lahaa ee wanaag lahaa ee samatalis lahaana ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqaya bahda saxaafadda dee innaguna wuxuun baynoo muhiima inaynu cimrigeenna inta ka hadhay camalsan aanu ka diyaarsano noloshu waa kuyuugaaso aadan
oo aynu aasnay weygii hore iyo hadraawii hadaan waasnay inteena barta taagan ku xig doona Ilaahay ba og marka dawaafacta barriyo awlu labsar inaanu diyaar garowna waajibkeenu yahay aad iyo aad baan CBA iyo sahan iyo kabelka ugu mahadnaqayaa salaam alaykum